عليكم داوود يا الملل بو عندنا كنا سعتان كنا سود وادا مركل يا برنامج كقيس كيا قرنجا وتطبعت كيبا مرة ذين كجي ماذا تي في كاسن استوديوها وكلها مجال هذا لندن برنامج كقيس كيا قرنجا وحايدين صو صاري إسلام كان ذين سعسينا يا أنيجو أح عن محمد يري داوود يا تطبعت كان برنامج كقيس كيا قرنجا أنا موضوع أنه كجهل لدون وح وحريد للي هي موضوع إيه أتطبعت كلا صودا فكدا وتن برنامج كقيس كيا قرنجا waa hadii aan dib idin xasuusiyo hooyada kaliyeed nool iyo sida ay nolosha u wajahdo todobaadkan waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena sidee loo heli karaa qoys Soomaaliyeed oo isku faraxsan isla markaana nolosha wada wajaha si wada jir ah barnaamijka waxaa caawa igu marti ah oo aan markaas ku soo casuumay gabar Soomaaliyeed oo ah iyadu gabar baratay cilmi nafsiga iyadu qayb kala duwan ka baratay magaceedana la yiraahdo Safiya Faarax Bande Safiya Faarax Bande waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka qoyska iyo qarniga aad baad maasan tahay walaalo canab soo dhaweynta soo dhaweysay iyo martigelinta ay soo martigelisay qalsa TV walaalaha daawanayna waxaan oran lahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu barnaamijkan inaan ka qayb qaato aad baan ugu faraxsanahay waxyaalaha maaragtay aad ii soo jiitay aabaay canab ii sheegtay in ay idinla wadaagi doonto ay ka hadli doonto ay yihiin qoyska qoyskana runtii waa wax aada u muhiim ah waa wax mar kastaba niyadu ku hinjiro maaragtay in banaanka lasoo dhigo in la falaqeeyo in laga hadlo in maaragta aan laga xishoonin in maaragtay waxyaalaha qoysaska u baahan yihiin oo waxyaalaha tiro badan yihiin adoomo hasan tahay Safiyo hadii aan ku weydiiyo su-aasha koowaad ee barnaamijka horta adigu maxaad qoys u taqaanaa dadku si qofba siiyo qoys u taqaanaa inta aanu u gudagelin barnaamijkeena su-aalaha la xiriira mowduuceena sida maxaa u taqaanaa qoys qoys anigu waxaa u aqaanaa in maaragta aabo hooyo ilmo wada nool oo family ah Safiyo maanta waxaynu ka hadlaynaa sidee loo heli karaa qoys Soomaaliyeed oo nolosha isku fahma amaba si wada jir ah nolosha u wada wajaha su-aasha koowaad oo aan ku weydiinayo waxay tahay maxaa caqabada oo jiro ayaad leedahay maadaama aad ku xiran tahay Soomaali badan oo bejkaaga facebooka aad ka bixiso cashiro kobcinta nolosha ahoo kale hoyooyinka aad la hadasho aabayaasha aad la hadasho maxay tahay caqabadan soo noqnoqota oo naga sheekeeya runtii dhibaatooyinka maaragtay aan ka arkay sidii aan bejkayga u furtay iyo waxyaalaha bejkayga igu kalifay in familiyada soomaalida aysan ahayn sidii hore oo burburkii maaragtay sida u dhacay maaragtay qoysaska dhan ay dib u dhaceen familiga macnihiisii dhanba ay naga maqan tahay taasna waxaa oran lahaa waxay tahay waxa la yidhaahda isfaham la-aan iyo wadajir in wax lagu qabto maxaa keeni kara isfaham darada isfaham darada waxaa keeni karta aniga ahaan horta Safiya ah qoys markii aan dhahayo waxaa markasta fiiriyaa qofka ibni aadanka ah labada qof oo horta waxaa ah mas-uuliyad hooyada iyo aabaha ilmaha waa ilmo yar wax og malahan qofkana markii uu maaragtay uu mas-uuliyad qaadayo uu yacni uu noqdo qof mas-uul qaaday waa in qof nafsadiisa ay dhisantahay marka hore inay ahaato nafsada markay dhisnaato ay aad maaragtay caawin kartaa ilmahaagii familkaagii haddaa aabo tahay haddaa hooyo tahay aad yacni maanta dhihi karaa waxba ka qaban kartaa laakiin sida aniga u arko oo fikraddayda ah waxaa meesha ka maqan adigu yaana aqoon binafsadaadi oo aada wax badan ka baran dabeecadahaadi yaan wax badan ka baran sidii maaragtay lagaa rabay oo nafsadaadi ahayd adigu yaama kasoo bixinbo maxaa qoys wax ka qabataa oo aada wax isku darsataan oo ilmiya wax marka aada leedahay qofku inuu isbarta noloshiisa siduu isu baranayaa noloshiisa adiga oo faahfaahin kasii bixin qofku waa in nafsada wax waxaa jiro waxa la dhaho self awareness waxaan ka wadaa in nafsadaada ogtahay aad xakameyn kartid in maskaxdaada aad kontrooli kartid waxyaalihii soo gelayo in aad kobcin kartid wixii kaa maqan noloshaada wixii kaa maqan noloshaada kama wado farxad oo banaanka aad ka raadinaysid farxadda gudaha farxadda gudaha markaad ka dhigtid mid aada iyo aada maaragtay aad gacanta ugu hayso farxadda waxaa arki kartaa familka ilmahaaga kaba soo qaadba hadda hooyooyinka iyo aabaha isla nool maanta haddii aan si u fiirino dadka qaar waxay leeyihiin hooyada keliya nool aabaha ma ahan labada xataa wada nool aan farxad oolin farxadda waxay tahay farxadda qofka markiisa hore
مرسو قدها كسو بحن مالك مركو الدار ماي وين افتينك عديق هور عركتي سوما افتينك افيرسد افتينك كومور عركايو عديق مركو قفك ابن آذن كا ووالدين توحان كهلا مدلد ان نفسد بادا اكتحي نفسد بادا كنترول كرتد وحكو صوغلو وحي ثوتس كفكر ده على هاتد فرحاد داد ميشا كتمادو فرحاد دو لانو قده كتمادا مركي قده فرحاد داس اعتمادو وحا اركي كرتا وحي فمل كاي كسحسن وحي كقلدن او حكا قلدن كرتا عديق مركا ايسا سو سحالي مركا ووريس ان صفيو ان مركا عن كهلا الا فمل ده ان فمل دي قده دالكي جري اي كو قربها ان دادكو انت بدن محير هذا فرق وين يا اولحيه فمیلدن آن قربها کنن و علمها که هست هوشی سیده هر وای کبدان تای. نعم. این از فهند رده ای بربر کویس کن و حکایتی. این قربها. نعم. آذون اوج بدیه. صح. این آذون حد که امین سنتار انتاس. آنی ورتو حد ایله لبات وین آن وسو جهدی. سیده آن ود مدام قربها و ایمان سوپ تو آه. این قرن مارکتی محلی ره داق مل و حکا ودا. این مرکینی هر سومالی لجوجی. وحيالا بدن وحان لهن آد أو في عن هاي إيه وحيالا أن كل يدنا وحيالا أن كل في عنا وحيد فاميلي وحيد إن لسكو حريرو لكن ما أنت يوروب مركليمي فاميلي وحا أونلي دتكو أركان هويو أبو يعلم هو دي كلية سومالي وحا هيسني إنه فاميلك حتى مركي آد معنيني سيد ريليشن شيب فاميلك وحيد حبرير إيه دو أبتي دتكين يسكو نحجرين aniga markaa waxa uu arkaa taas inuu burburkii amal soo u dhacay wadankeen u dhacay burburkaasna uu kala bedelmay oo inta markaa nimina aragnay ilmihi iyo aabihi kaliya family loo arko laakiin familyku waa ballaarnaa taas anaga maqan taasna dhibaatooyin weyn bay keentay sababtoo ah dhaqan aan lahayn iska doonina sida aniga uu arkay aragtidayda ah dhaqankaasna waxay tahay in dhaqan european oo kale ama meel kasto aad joogtid oo aan saas ahaano taas runtii uma arki karo yaani xumaan inay tahay waxa noo keentay meeshaan nimi meel kasto aad imaatidna waxa ka qaadanaysa dhaqankeedii dhaqamadii marka aan dhalnay kamid tahay familyka marka waxa markii hore aan wadamadeena joogna waxa dad isku xiran dad waxa aan habreer guriga soo gashay eeddo haddana inta waxa arkaysa aabihii hooyadaba heshiin laba labadoodii ama waxa isku yihiin saan iyo saan isku ah ilmihiina masaakiin dhexdii ku jira isfaham la'aan marka waxa umalaysa dad family kisii ballaarto oo meel la wada joogo ana safi hadii aan ku weydiiyo su'aal adiga qas ku ah kale to ana waxa tahay in hooyo ku nool dalka ingiriiska caruurna ku korsato sax kamida hooyoyinka aan ka hadlayno kale ana adigu sidee kugu fududaata inaad dad tababaro siiso kale inaad naftaada dhisto wax barato online ka dadka aad kala hadasho si life aad la hadasho ana caruurtii iyo haajigii iyo gurigina aad isku manage kareyso maxaa caqabadaha oo aad kala kulanta arintaas xoog loo koortaala ana horta alxamdulillaah rabbil caalamin su'aal wanaagsan waaye kow nafsadeedaan waxaan geliyay juhdi badan marka horan waxa kusoo bilaabay nafsada hadii aad baratid sida u shaqeyso mashiin waxa nagu rakiban allah subxaanahu wa tacaala uu nasiyo aad waasac u ah oo caqli aad u buuxa oo garasho ah garashadaasna aanan lahayn marka ilmo nahay haddii mar aad siisid waqti mashiinkan kugu yaalo boodhigan aad leedahay nafsadaada aad waqti gelisid waxa kuu soo baxay result ah in wax walba easy ku yihiin aad qaban kartid in qof kasto ibni aadan ah aad markaas saas u fiirisid aa wax wanaagsan ka arkaysid markaad aad fiirisid noloshaada waxaa qaban kartidna ee hortaada yaalaan because sababtoo ah waxaa soo nadiifisay mashiinkan kugu jiro waxaa ka nadiifisay wasaqdii waxaa ka nadiifisay xantii waxaa ka nadiifisay fikradii xumba kusoo geli jiray marka markaa intaas sameeyey oo la dhaho wax maxaa la yiraahdaa nafsada kobcinteeda english ahaana waa personal maarata development tii markaan sameeyey waxaa ii fududaatay maxaa sameysay ka hor inta aadan gursan oo aadan family weyn aadan noqon mise intaad hooyada ahayd sidee kugu hagaagtay inaad maskaxdaada ugu soo dhacday inaad barato kobcinta nolosha oo kale ama mindsetka oo kale okay waxa igu soo dhacday horta weligay waxaan aaminsanaa inaysan horta waxna aysan ahayn in aadan samayn karin alxamdulillaah markaan bilaabay inaan wax barto age-ka maaragtay ilmihiiga waxay ahaayeen cunugtayda waxaan xaamiladeeda ahaa oo cunugta shanaad hadda baby yara haysta cunugta shanaada uurkeeda lahaa laakiin markasta hamiga igu jiri jiray hamiga waxa iga hor istaagi jiray maskaxdaanaanan baran caruurtaaruurtiiaan fiirin jiray hadda anigoo caruurta haystaan sameeyaa
لكن وياس وحن سكحني السوق اللي جرت أنا جيت ملس كحري لكن هذا أنا نفس الدين وحن سي فريدم وحأسيين وحن ماركت نفس الدين وأنا فريدم سيسد فريدم كنا وحن كوضع إن سيسد فرصة أسيسد وح كنت جايسو وح أسكت دايو بركو فرصة يقدر ريس أنسي واحد أنا وحاملة تمال فرصة وحن كويري نوشان إنه كسيجرو ملا حبون معهن إن وطن أنجال أنجو الوقت دويد كدويد كريم إن إسكولة مركان تو إس ماركتي عن حجي وسود أحسن كريم هدو عنجي وحلا دخو هدي ماركتي أما جوفنا أما إني أول إسوقلو هدا ما يصير تلاقي الحمد لله مركان تلاقي ذا قالن الله ويفدين وحول جل الله حتى بس ده سوق فهنتين ما حد كلا كلا أنت ما دام هاد هويش عيال حيسته أنا ما دام عن كهلا إنه قويس سوق كلسون ومرس وحكم وقت إني كلسون وين كشرته هو يدي إني وحبرته ساق بلاوضة إيش قيسه سدى عن كور قبلنا بيبي جاك هذا وير أدو ويريح سدى ما لش قوي شهرين عندي جي حاجة جاك أيضا أضرب فايدين في ملبة كلا نلا متكا أنا وحن إيه لها هرت إكسبرينس هي قيس أو أدي كرتيب ما أنت فرحد إيه هذين إيه مال إيه كلهم هي مجرد أدوك حديد تاس إيه تهودت كأنت دت كمرك أنت واحد بنفس واحد وكشي كرتا لكن قيس وذا النول وحي كل معان تهويس كل معان هذا نويس كسر لابتان وجيت كمرك ويد ليه هي وبحو وحسيد علامه علامه هاس سيزن كي ودعته ودعان تحسن ودبي عليه قف كان ما أصي كره ما دوا عدي سيسي بده شوية the only thing is كسر كي علناي وحقيقة expectation كإن ما ركتي في الشيء قف كأك في الناي أنا بقولي بأكون ولا مرة هوس ودعمه هذا بده كورس وقعدنا إيو إن أنا بحس كدرسنا وقف بقف كلا وقالوا وح وقبل كلا وتبدل وقبسنا أنا كوجو ما هذا علينا يا أنا صفية أنا بعدي على ولي واحد مثلا سرطان كرسي تي في استوديوها وكلية هاي أما على ذا لندن برنامج كنا وبرنامج كي قيس كي قرنجة قيبها دم بقى برنامج كواحد مثلا سوق الجل دونتان قد كتلفون كأذن كومركاسي أنا ودي دون سؤالها عاد وقبطان صفية أنا أما مركاسي نقصو كرد دون فكر كينا سيدو كنا هدي أتي عشاي إن برنامج كي قيس كي قرنجة أتكلم قط قيب أما بعد فكر نقصو كرد سو أنا واحد نقصو هذا تنكرتا كدي مركب برنامج مشكل هوا بقى وكبحه إيميل كنا أو أحقوسسك @gmail.com وحنا عاد يقولوا هذا علينا يا بكي أنا في الباقة بدل عن كهلا تدبات كي نصوب على فيس لما كان يوصل دري إيميل كحقوسسك @gmail.com أنا مركل أيام برنامج كدب وصلنا قنايا أنا سفيا ما دام ما أنت وبرنامج كي نكون سبسيه هاي أنا مدام برامج كي ما أنت وكون سبسيه هاي أنا سيدلو هي اللي كرقوس نورش يسكو فهمه أنا ما دام عاد برات سيدا مسكح ذا بناء دنكي وشقيسو بذكا وحالا غفي لكرو إيو وحيابها أي مركزكو قد تشريع عقل محاد قويساس كتلاء أو هيسا كوه ذا اسكو في عن الله اسكو سيسيا ما شاء الله كوه ذا أنا ما انتكو باهان وكالاتو برنامج كان داولا يا أنا محاد قصو سيادة نيسا وحا أنا دورت كله لها لو دقف كعمو ودي جربي وحقو يعني إنو ماركتي إيو وح ودقب سبان لكن قبس شيء أنت على جاري هو يري أب هذا الحكوية كبر رجلنا كوان لها نفس بعد وقت سي مركهوري إس برق في قطعه وحد برتها بس قحطها من قطها له فكرة يسوي بعد سا وحيانا ما أنت بدك إسكور كيان والله ووح أنا أدو سيرين عقلي كرمان تروح وين ولا سكوب دعم أحد نفس بعد مرك أد هو بسيد وأد حكمي سيد وأد سفع الوارك تبتوكس كيف فكرة ذا كاسو بحايو وحان هو أحد بناء كوسي عليسي إن هذا لغض وقف صوبتو أح ماريج كدتك مركي إزقور سنة يعني تدا فرحاد وحكولين وحان رضا إلا فرحاد دونتو كل نفس بعد فرحاد جيل أذيو فرح سن وفرحاد دا يدي تتكامل أح سدو الله سبحانه وتعالى أمو بحي لغض وقف أو ماريج تقويس كويس وباحيين وقورك تاس درتيد أح مركم محان كواني لها اسكود عتان كست اسكود عدان وحسببه نفس الدعاء كامل كذي نفس الدعاء من عدن مارك تمركه هركس وشقين من العدن سودين مدة اللي بعد قفنا هكفي لمن سيدي أبدي أعرف إذا كوسني لبدي نوقف هكلم هاد أبدي أهان علب فكرة هاد مسكح هذا سوق لا أنا مسكح لك دولة سوق لا صح
labadan marka maxaan ku kala sameysanahay aniga kii waxa kamaala waxa soo deena kii wanaagsanaa adigana kii wanaagsanaa aa soo deenaysaa kii kala xakamaysay marka waxa u dhaca qofka inuu barto waa wixii nafsadiisa ku saabsan waa inaad baratid nafsadaada fikradahaaga wixii kaa soo bixi lahaa sababtoo waxa keliya uga duwan xayawaanka xayawaanka fikradoodii waxba ma oga laakiin anigu waa ognahay illi markay baahdaan waxay soo dilaan neefka laakiin annaga intaana hadlin qofka hadal xul aada ku dhiinba garashadaaday soo maraan marka waxaan dhihi lahaa kow ka fiirsada hadalka qofka kalena ka sugin in sida adiga aa rabtid inuu kuu sameeyo waxaa ogaataa qofkaas fikrad kaa duwan caqli kaa duwan garasho wax walba kaa duwan inuu kaa wato laakiin haddii xitaa waxaad dhici karto qof maaragta qaar dad ah inay keenaan waxay aa filinaysay ogaaad inuu bilaayayso labadan qofkii filashadaada uu kuu keeno laakiin waxaa ogaataa dad qaaraysan filashadaas uu kuu buuxi karin yacni waal qofka waxaa ka fiada koobkan biyaha ah haddii aa hadda ku weydiisto haaf cabo haddana haafka kale ma kuu noqonayso mahadcelino waa safiyo waxaana filayaa dad badan oo kamida daawadayaasheena inay kaa faa'iideen gordha waxaan siinayaa qaybka taleefanada oo markaas iyaguna fikirkoodana la wadaagi doono waxaan ku weydiinayaa su-aal kale oo muhiim ah safiyo qoysaskeen qurbaha ku dhaqan oo kale inta badan dadku waxay ay hadal hayaan oo kaleeto nolosha adag awgeed qoysaskii dulqaadkii ayaa yaraaday khaasatan aabayaasha oo kaleeto waxaana jirta hadal heen ah in inta badan raggii ay cudbad qaadeen oo dumarkooda ay ka qaadeen oo kale oo ay aaminsan yihiin markii hooyada ay aabihii baahi badan u qabto oo kale in aabihii uusan ku qanacsanayn uu aaminsanya hooyadan u shaqeysa sida hooyadii waddankii joogto oo kale haddii aanay la wadaagin oo sidaas aanay u samaynayn howshana waa aabayaasha qaarkood waxay aaminsanyihiin in meesha ay soo galayso oo kale in asagoo isticmaalayso oo kale oo aabanimadiisii inay wax ka bedelmeen oo kale arrintaas maxaa ka leedahay taas waxaa dhihi lahaa horta waa waxa maanta burburkeena keenay ilmaheena usii kala baxeen qaladkeena aniga ma lihin waddan waxaa imaanay cusub hooyada keligeedna wax ma qaban karto aabaha keligiisna wax ma qaban karo waxay wax ku wada jiraan wadajir in aabaha kaalintiisa uu kasoo baxo hooyadana kaalinteeda kasoo baxdo aabihii maxaad u sheegaysaa adigoo u sheegaya inuu soo nadiifiyo asaga aniga waxaan dhihi lahaa haddaad rabtid ilmahaaga ama ilmihiina ay noqdaan dad wanaagsan dad diinta ku dhaqan dad dareemo sababto a meesha dadka soomaaliya jooga haddaa maanta ka hadlaa xitaa arrintan way soo gelaysaa ilmaha yararka waxay u baahan yihiin hooyadii aabaha inay wax wada qabtaan qoys maalin dhaweed bejkeeda waxaa la wadaagay labo sawir waa annaga sawirkan waa hooyadii aabo ilmahooda dhex joogo sawirkan waa hooyadii aabo oo tvgaas kusii jeedo oo midba midka kale aan fiirinaynin waxa maskaxdooda ku jiro miyiiskaas ama adduunya oo ku fiirinayo marka meeshan aan joogno haddaad yurub keliya ah ka hadlaysid ama wadamadan qurba ah ka hadlaysid wallaahi waxaa dhihi lahaa muhiimadda ugu koowaad waxay tahay aabaha ama hooyada in ay labadooda isla wada qabtaan ilmaha inta lagu dhalana waxay ku fiican yihiin oo noloshooda aa kor u qaadi karta waxtaa markaa tugadatihiin marka sababto ah hadda arrintaan kagama hadli karin aad baan ugu murugsanahay ilmaheena dhibaatooyin badanaa soo gaara wadado badanay qaadan iskuullada yaa u geysa hooyo aaba isku dhegan yaa la dhigtaan dad abijad yaa la dhigtaan oo hooyadoodii aabahooda ku dhahaayo aabihiyaa maanta ugeeyay football hooyadooda maanta waxay igeysay maaragtay in banaanka ii saarta aan kusoo cayaaro addoon kuuga mahadcelinayaa safiyo mar kale iyo mar kaleba inta aana taleefanada u gudbin waxaan ku weydiinayaa su-aal kaloo muhiima oo la xiriirta tii hore aan ku weydiiyey oo dhanka hooyooyinka hooyooyinka soomaalida ee ku nool qurbaha iyaduna waxaa lagu eedeeyaa in ay aabihiiba ka maarmeen ayay u arkaan kama maarmi karaan laakiin ayay u arkaan inay ka maarmeen maadaama ay helayso biilkeedii oo kale ilmihii waxbarasho firiya caafimaad firiya oo kale aabihiiba aysan macno weyn uusan u samaynaynin iyada sida ay la tahay oo kale burburka qoysaskii amaba wadajir la-aantiina ay keentay taas oo kaleeto hooyooyinkaas maxaad u sheegi lahayd baahida aabaha loo qaba in caruurtiisa u dhex joogo oo kale ama iyaduba ay baahida ay u qabto oo kale inay haysato ninkeedii ula noolaado oo kale oo aanay fiirin waxyaaba daciifa tan waa hadal adag baahida intaa la gaarin labadooda isfahamkooda si looga yihiin baahida waxaa ka hadlaysaa baahida ilmaha waxay u baahan yihiin hooyadii aabaha mise labadoodii labadii mashiin hadii ilmaha iyo tii aabahaba markii aan ka hadlayno
مدام دقن كان هذا آن كده حشرنا وكدوية هكاني هذا كلية نسوقية ويقول إسكت أي وحرف توه اللي كرتوا كله تاسنا وحي كان تأي أنا اللي هاي بربر كبويس إسك أي قيب كتح بقول كيف بقول ويدي أي كلية دسقن عصوية أمي سنت هاي إلا يصبر لنا واحد بدنا وقبه هناني أب ما بطل لنا سهولين كسر أنا أقول واحد يقول لها هوي أب قصب إلما عفمات كود هدي أفيرسيد يعني psychological أحيان إلما هاس كورني كود مسكح دود mentality كود حتى هدي دي مركي وين هذا هوي أبو وده حي وها هوي أبو إسلا بدنا هوي أنت إسقل أيام حد وشي ليس يعني والله إسقل أنت وحقي لها ما قرنا هر تسيتويشن كوكو كلفي هي. اللي ما عرفتي أنا وحكا على نفس الديدة ما قرن كرو حالة وقيسة إلي تراهدو أبو مرة من دلوشي دي نسوغل وصوفت أو حاركي هويه النول كليجو ولكن أبيه إسكو دعين اللي هو ذن أدي أد ما شاء الله وما أنتي ملك استكلبها يو هويه أو كس إيه ما أسمين وده حتى الله أعلم لكن لما بدو حدي لها وخالد وين عافي ما تنحي تا هويه ذي كل جيت كرسته إيه ما يكسر بحدي الناس وحبا كمخن أبي وبعيني ما أي كرتيد إلهي يا أبو ما بحنا وجيس أو بحسوب تأمن هي مد كوا دوحي تاعي إن والد كوا يا أبو دي جوجا حد أنا أهان تصال أهان الحمد لله أبي أنا ويرود أنت لكن هو يلي وحول بأي كامش بدنا كي يجوبي كل ما كنا نقول حبريد أبتي إيدو بدك يا ولد أجوبي إن هي وحي هلاين فاميلي توجذر لكن ماشان أجوبنا هو يا أبو إما وحي تأمنهم حدي أهلي كرتيد أو حتى هو يعرسنا تاعي أنا واحد لها فيري فملكاية واحد في رسالة وناجي سفيري المها وحسوبي ما رحت كبعين تنفس الدول أدو كوب الله هذا علم إياه أنا مركنا واحد قلي لا قيد كتلافن كه إن داوضياش يعني أنا قلق قيد قاتان يوم مركاسي فكر كودك عبرية برنامج كه أنا وحنا سينا وقتك وجهرية أنا سيبك ويا شيء وبرنامج كقوس كي قرنجة عاونا قلق قيد قات السلام عليكم هلو السلام عليكم وحن فينايا وفكاسي انو نمقلي واي انا وحن سينايا قد كحيقة ايه قفك نصيبك وياش السلام عليكم وعليكم تحكي لك سيد الله ولا ما انا بيه كان نصوى عيسو ما نغلا وكو مغلا باي ما عادي كان نصوى عيسو هلو waxaan filayaa gabadhaasna inuu ka go'ay markale ana dib ayaan ugu laabanaynaa qadadka taleefanka iyo qofka kala soo galay aad ayaan ugu xumahay inuu ka go'ay ana gabadhaas ee socotay barnaamijka salaamka taleefanka ee maqaalka taanta podcast la helay kala ayaa ku jirta safiya aniga ayaan ku soo galay ana xaqiiqda ku هاس وحكوسه بحين سائل سنمشى يسجرون هناك وحنقول لها نفس الدين الفيري قفك قفك كلا يوسن دوش وح كسار قفك قفك كلا يوسن وح كفلا من إني وح صحو صوبته أه هدي أتي راح دي وحرب أنا فيلم الكمال الجريء وأنا جا أنوده وحأوجات أنا من قف ابن آدم أو كل حريره قف أولي كرت المشى مشين كوسه فلي ما أحن أما ده حن دخ ما رحت وعدي من عرض وقدي كرتي وقف ابن آدم وأسير مسكح سو مسكح دي سو كشف فكرة ذا قدم فكرة ذا في عن subconscious كان مرك واحد تهاي اللي هي مدة إن عوض فريستان وإن بدني اللي بقى نب كيف بقى إسا صحدان قولي سيدا أو سو شيء إسكو صحدان اللي هي نقافي رسيد اللي هي محي بلانك إيجا كان محان كان لدي فكرة مرك بلانك إيجا كان وحيالي سو قلي وإنا نكتب إسكو كبير بريتانش طلاب قادن هذين سكس تايمز طلاب أقادد وإلما هاي قشن كل مرسو قراءة كنفتد أهلا فريستي تايم سيسي تليفون حق إسكال كتيد لكن أفر ساعة لحسنا إلا كان وقت إسكال كنارا يكون من الوارحة إسكال كنارا شاكا معي تابي أنت فيها أدير كنبير علمية وحن فيليا تليفون أبو إلا إسكال صوت لقائم سوى كان لأيرا واني برنامج كان لقائب قاتان
waxaan siinayaa qadka xiga ee taleefanka. Asalaamu calaykum. Halo, halo, waxaan filayaa qofkaasna inuu na maqli waaye. Qadka xiga ayaan try garaynayaa mar kale. Asalaamu calaykum. Halo, aad ayaan kuugu mahadcelinayaa. Adigaa waxaan jeclaa qadka taleefanka inuu mar kale eego jirta ayaan filayaa. Safiya, adiga ayaa mar kale kugu soo noqonaya. Qoysaska Soomaaliyeed waxaa ku badan burburka marka aynu ka hadlayno sanadahan dambe. Hadalhaynta inay soo badatay qoysaska burburka ayaa ku badan, problemka ayaa badan, hooyinkii aabe ayaa isfahmi waaye. Marka laga soo tago qadarta Ilaahay, qadar Ilaahay ayay waxba ku dhacaan. Qoys burburaya, qoys dhismaayo, mid kale tagaya, mid isku imaanaya, qoys ku faraxsan, kuwa kale xanaaqsan, wax dhanba Ilaahay xaggiisa ka imaanayaan. Laakiin marka annagana aan maskaxdeena yarta ah la wadaagno, ma la isdhihi karaa familiyadu markay sanado badan wada joogaan ayuu burburka u badan yahay, mase waxaa la isdhihi karaa xilli walbu dhici karaayo kale? Adiga maadaama aad familiyo badan la xiriirto oo aad u sameyso kobcinta nolosha oo kale, maxaad si leedahay, maxaa adiga experience ka haysataa arrintaas? Ani waxaa dhihi lahaa ama bilaaw ama gadaal. Marka hore muxuu ahaa contract familiga isla gashay markiisa hore? Su-aashaas meesha taalo waxaa yacni isugu imaateen in interest ama maaragta expectation ama waxaa ka wada qofkan filasha wax ka filanaysid. Islaam waana qadartaa dhacdo, waana arkaa ayaantan burburka aada u batay. Way jiraan dad aniga aan kula hadlo oo barnaamijkeygu ku jiro, especially waxaan ka saxaa mindset-ka hooyadana jira ii imaado oo aan hadda magacooda sheegaynin oo laakiin ogol inaan sheegaray. Oo markoodii hore ciyaalo yaryar leh oo aabihii isfahan la-aan dhacay. Marka the only question aan ku celiyo waxaan ku yihi waxa tiri aabihii isma fahmin, waxaan ku yihi adiga nafsadaada soo fahan marka hore. Taadiyaa nafsadaadi waxa kusoo galay markaas laygu jeesiy. Maanta qadka taleefanka ayaa wax yar naga kala go-ay markaan aan try garay. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullah. Walaashay waa kusoo dhaweynayaa, halkaa naga soo wacaysay magacaaga. Magacaygu waa Bashaaro Maxamed Kibiye oo joogta magaalooyinka Bashaar Caalamka adiga iyo shaqaalaha iyo macalinka Safiya Salaam. Bashaaro, aad baan kusoo dhaweynayaa halka fog oo aan naga soo wacday. Kusoo dhawey barnaamijka Qoyska ee Qarniga. Aad baan mahadsantahay waa ku dhowmi oo kulanay macalinka Safiya Xaakimiga Carabigeeda ee training Safiya Ormaanta. Aad baan u faraxsanay barnaamijkan kusoo gudan. Maadaama aad ka mid tahay Safiya ardadeeda, aad ayaan ugu faraxsanahay inaad barnaamijkana kasoo qayb gasho. Waxaan ogahay inaad wax badan ogtahay. Maxaad is leedahay qoysaska Soomaaliyeed maadaama baryahan dhaliisho ay soo badatay, sidee loo heli karaa qoys Soomaaliyeed oo nolosha isku fahma? Maxaad aaminsan tahay adigu Bashaaro? Waxay ku xiran tahay labada qof, hooyadii aabaha inay ahaadaan marka hore, dad ilaamay ku xiran. Marka kalena ka fikiraa mustaqbalka caruurteena, ilaaminku isqabanaya, laakiin sida loo xalay ku kala duwanta. Waxaa jeclaan lahaa qoysaskeena burbur badanaa ku imaaday, inuur badan ahaan askad qaadasiin iyo dadka aqoon kale la isiyo ka mid tahay. Hooyinka iyo ragga waxaa looga baahan yahay in caruurta dayacan ay ka fikiraan oo mustaqbalkooda ay isfahmaan labadooda. Aad baan kuugu mahadcelinayaa. Maxaa jeceshahay inaad macluumaadaada weydiiso kale anoo fursad kale kusii siinay, maadaama aad maqdisho naga soo wacday? Macluumaad waxaa weydiin lahaa in ay isku dayato ay samayso buugaag kana bilaayo qoysaska Soomaalida oo ku qoran afkeena hooyo Soomaali. Aad iyo aad ayaan kuugu mahadcelinayaa Bashaaro Maxamed oo inaga soo wacday Muqdisho. Mar kale iyo mar kale kasoo qayb qaada barnaamijka iyada qofka ugu suurtageli waayo. Waxaan ka rajeynayaa inuu emailkeena nagala soo xiriiro qoysaska at gmail.com. Waxaan siinayaa qadka xiga oo taleefanka anigoo Safiya dib ugu soo noqon doona. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
waxaan filayaa qofkaasna inuu la maqli waayo. Aad ayaan uga xumahay qaybta taleefanka oo aada u buuxa, isla markaana aana jecel inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Ismaqli waaga Safiya, adiga ayaan mar kale kugu soo noqonayaa. Maadaama aad nolosha kobcinta nolosha aad barta gabdho badan iyo weliba wiilal badan oo Soomaaliyeed oo subax kasta xilliga yukaysada marka ay tahana aada soo gasha lifeka dadkana aad kala hadasha sidii noloshooda wax uga bedeli lahaa, si weliba diiran oo dadka barba noocaad ula hadlayso, maxaad maanta u sheegi lahayd hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyeed inay ka bedelaan noloshooda? Masha allah, su-aal wanaagsan ay weydiisa, aad ba umaadsan tahay. Anigu waxaan ku dhiirigelin lahaa hooyooyinkii aabayaasha, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Halkaas ayaad noogu jeejinaysaa. Aad baan kugu soo noqonaya anigoo fursad siinaya daawadayaasha. Asalaamu calaykum. Halo, walaal adigoo codka kor loogu qaadaya, magacaagi halkaa naga soo waceyso. Maayo. Magacaagana? Aad baan uga xumahay. Wiilka Kismaayo laga soo wacayo, codkaaga ayaa igu gaaban, haddii aad wax yar iigu dari karto. Halo, waxaan jeclahay inaan codkaas ka gudbo wiilkaas oo Soomaaliya lagala soo xiriiray, isla markaana aan codkiisa si fiican u maqlaynin. Waxaan jeclahay inaan qadka xiga siiyo mar kale inuu soo taraagareeyo, maadaama uu naga soo wacayo meel fog. Mar kale ku soo celi si aan isku maqalno. Walaalkay Kismaayo nagala soo xiriiray, magacaagama aana maqlin. Qadka xiga ayaan siinayaa. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Magacaaga walaal yaalkaa naga soo wacayso? Magacaygu Mufarad Cabdisaax, waxaa kasoo hadlaya Belgium. Caniisiya salaamayaa aniga iyo aabahayga. Waxaan kala xiri, waxaan ka tirsanaa meesheeda online-ka san tahay. Waxaa rabi inaa weydiiyo laba fiil, yacni hal fiil oo isguursa day, laba qof oo isku cusub haddan oo iyar isla jooga oo wax ugad mahaysan oo haddana markasta isku dhacayo oo kalsooni ay jirin, si kalsoonidoodu ku soo celin karaan intisaar. Aad ayaad umahadsan tahay Safiya, waa maqashay intisaar su-aasha ay ku weydiisay. Intisaar waxay tiri aniga iyo aabahayba waxaan la soconaa Safiya cashiradeeda. Ha, waxay rabtaa inay su-aal kaa weydiiso laba qofood oo nolosha ku wada cusub oo nolosha ugub ay ku tahay oo kaleeto. Mar walbana isku dhici uu soo noqonaya, sidee loo xalin karaa? Waxaa loo xalin karaa labada qofba inay waqti qaataan. Sidee u qaadan karaan waqtiga ayagoo isla meel, inuusan qofka kale uu arkin waxa u ka filanaa? Again, expectationka, waxyaalaha guurka marka ugu horeeya dilo qofkaan inaadan ka filanin, aadan ka sawiranin. Badanaa waxaa dhaco inaad ka sawiranaysid inuu qofkaan sidaan uu kuu ahaan doono ama waxyaala aad ka filanaysid. Waxaad samaysaa nafsadaada kalsooni geli, nafsadaadana jeclow. Taasna dadkeenna waa nagu yartaa. Waxaa jiro self love, waxaa laga wadaa nafsadaada haddaadan jeclaan qofkaas kale ka filan inuu ku jeclaado. Nafsadaada inaad jeclaato maxay qofkaaga ka bedeli kartaa? Waxay ka bedeli kartaa wallaahi wax aad u weyn. Waxay u bedeli kartaa sababtoo xataa dadka ku agjooga jeclaanaysa, jecelkaas xataa ninkaada qof kastaa jeclaanaysa, wanaag ka arkaysa. Laakiin hadday tan aadan jeclaan, tan aadan ku kalsoonaanin, cid kugu kalsoonaanaysa ma jirto, cid ku jeclaanaysa, labadiinina waxaa noqonaysaa inaad isku dhacdaan. Marka labada waxaa ku waanin lahaa maaragtay labada qof oo isku cusub in ay labadaba ay dhisaan nafsadooda, ay kubciyaan nafsadooda. Markay kubciyaan waxay isugu imaanaa meel dhexe. Problemka yaraana, because negativeka qofka, marka aniga negative iska aaminsanahay, maaragtay wax qaldan nafsadeyda. Qofkan kale wanaag kasta uu dhahayo wanaagiisa ima gelaa, qaladkiiga iyo muuqdo qaladkii xambaarsanahay. Qofkiina sidii oo kale wanaag kasta hadduu ii samaynaya, wanaagii kama arko. Aad baan kuugu mahadcelinayaa Safiya. Intisaar waxaan filayaa in ay heshay jawaabtii ay ka rabtay Safiya, oo ah macalimadeeda iyadoo sheegtay iyada iyo aabaheedba inay la socdaan barnaamijyada Safiya. Mar kale waxaan ku noqonayaa khadadka taleefanka haddii uu jiro qof nasiib u yeeshay, maadaama aan ku jirno barnaamijka qaybihiisa dambe. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxma. Magacaaga walaal iyo halka aad naga soo wacayso? Maxamed Faarax Cabdi.
محمد فارع عبد الحق يلا وسوي حسام. بلغوني. هيا. محمد برنامج كنا نلقى نقعد على لسان. برنامج لا. ربها واحد على الشيء قاعد انت بدل ان خويلي وين هاي غير تعي ضغط لي في مكة. هيا. سؤال بكويتي سيدي وقلتها. وحنا قدنايا انا الصفية وعهو الى تشوفت انا الصفية سيدي وقلتها هذيك الشباب محمد فرح عبدي وبرامج كان قلقي بخادنا. وحنا واركا اني ماركتي. بدك حبس كشيء انا صماها. خفك عبد هدي انا المنشا انا اركين وحنك هذي كرسي سو ملف وجوه وحكيري إن هويل إسلامي فتك إسلامي قونا مرح دي ساكة فحنا ويا هويل يمكن إسلاميين لا محمد بيقول ممكن شرط عقد كان سواك بحلا أنا برا من عقد كان يقول واضح إنه أنا قضاء وسؤال شتى عن ويد نويد إسا أبا وبح ما يمكن قوي سبب فهمت وشو أبا حلو أرك هويل أنا كمدة أنا كمدة إسلامي ما شاء الله تعالى هويل كمدة بدال الله إلمني كل هذا يا رب يا رب ما شاء الله ما taas waxaan u arkaa markii aadan nolosha aad ku jirin oo dal ogeyn qofka iska badbaado hadda waxa leedahay yurub oo dhan shaqaysaa ama wadamada kale oo dhan hooyada kulan oo xaqiiqda badbaadada kula joogta xitaa ma idaan kartaa inay islaamayntay inay islaamayneen aad baan kuugu mahad celinayaa maxamed waxaan siinayaa qadka xiga oo taleefanka asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waxaan filayaa qofkaasna inuu la maqli waayo in safiya adiga ayaan dibka ugu soo noqonayaa inta badan waxay ka timaadaa dhalinyasho dhanka aabayaasha iyadoo ku socota hooyayaasha maxaa keenay especially marka qurbaha la joogo oo kale ifan marka laga hadlayo oo kale aabayaasha kaliya maahane xataa bulshada qaybaheeda kala duwan reeraa burburay markii la maqlo ama wax dhibahaa dhacay oo kale qofka koowaad oo la soo hadan qabanaya waa hooyada maxay tahay taasi wallaahi waxaa dhiilaa taas waa dadka banaanka leedahay maaha dadkii labada qof maanta haddii labadana aan maqlin familia burburay wax anigu yacni fikraddayda ama wax aan ka qaadi karo ilaa ma arkin mana dareemin dadka banaanka waxay iga dhigi laakiin familka burburay ani waxaa dhihi lahaa ka cuudi bilaysta shaydaanka ilmihiina fiiri wax ilmahaaga muhiim ku ah sababtoo ah waxa keliya isugu dhacaysaan waa isfaham la-aan laakiin maaragta fiiri ilmahaas aad ku dhex jirtiin ilmahaaga wax u dalama tahay mise beri intaad balaanka isku saarta haddana soo noqota haddana baxda haddana isku noqotaan maadaama aad ka caawiso hooyooyinka iyo aabayaasha iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan kobcinta nolosha iyo siday u noqon lahaayeen qof isku kalsoon ama nolosha wajihi kara isagoo oo dhiiran oo kaleeto maxaa kugu badan cabashooyin kugu yimaado arrimaha familka miyay la xiriiraan maxaa isleedaa waxyaalaha maaragtay ila soo wajahay oo iyo badankood maaragta qaar ay weydiiyeen waxaa kamid ah in ay hooyooyinka qaar ay ka cawdaan yacni in aniga ima jecla ninkayga maaragtay ilmihii keliga oo ku rafaaday keliga waddankan qurbahan joogaa waana run markaad dhegaysto waxba ilama qabto waxba ilama sameeyo only thing aan ku waanayo waxay tahay adiga nafsadaada horta marka hore isdeji nafsadaada waqti sii qofkaana hadduu xitaa uu qaldaya waxaa laga yaabaa in dhib kale asaga maskaxdiisi ku jirto dhib kale dhibaato kale uu ku maraayo adiga marka aysan saxdid asna wuxuu ku noqon doonaa oo kugu soo dagan doonaa ma aragta aabayaal iyaga sidaasoo kale kuula soo xiriiro iska hadlaya problemkaasiskoodo kale aabayaal waa arkay oo aada uga cabanaya sababtoo ah dhibaatadan maahan inaa meel keliya saarta inkastoo haddaan dib si fiican u fiirino oo maanta realityga aan ka hadlo intii aan dareemi karo hooyooyinka oo badanaa la dhahaa laakiin anigu waxaad dareensanay labada dhinacba inay yihiin labada dhinacba aabahan dhib qabi karo hooyadana dhib qabi karto laakiin maxaa su-aasha aada meeshan liiska soo saara waxay tahay maxaa xal ah maxaa yacni miwaxaa rabta inay tuulad kugu noqoto nolosha ilmahaaga ay gaalo gacanta u galaan ilmahaaga maanta ay drugs iyo goods ay meelaha ku gabaan oo labadiina inta isku maqan tihiin aa is-ceyrsanayseen saas isku bursanayseen labadiina laakiin fiiri dhibaatada taallo fariiso mid walboo ma aragta inta isla fariisataan war anii adiga deynka laga bixi ilmahan aan fiirino nafsadaadana fiiri
marka adinka aa isasaxda labada qof ay isasaxaan waataa ku dhahay waxaa imaan kara nolol fiican wixii kalena saxmaya. Waxaan siinayaa qadka taleefanka. Asalaamu calaykum. Halo, waxaan maqlayaa qofkaas, waxaan filayaa inuu na maqli waaye. Oo asalaamu calaykum, qofka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan filayaa inuu daawadahaas kalena ka go-ay qadkii taleefanka. Safiya, adiga ayaan dib kuugu soo laabanayaa. Maxaad u sheegaysaa in fahmadeena Soomaalida in ay noloshooda kor ugu qaadaan oo kale, oo dhibaatada iyo problemka ay ugu gudbaan oo kale? Horta wixii dhacay way dhaceen. Hooyii aabba hadda hadday jiraan oo idhegaysanayo, waxa idin ku waanin lahaa nafsadiina. Waalaykum asalaam walaal, soo dhawow. Magacaaga iyo halkaa naga soo waceyso. Walaal, waxaan ka soo waxay magaalada Qabar, Dooxo, dalka Imaar Carabta. Hayo, magacaaga walaal. Magacaaga Maxamed Xasan. Mahad haye. Sidaad u aragtaa fahmadeena Soomaaliyeed oo dhaliishooda ay soo badanayso sanadihii ugu dambeeyey, maxaase isleedahay waa lagu kobci karaa nolosha fahmadeena? Maasha allah, walaal, waxaan oran karaa tuulada gabadha qeyraha siiyo waxay ka hadashay tirkiir aada u wanaagsan. Waxaan oran lahay way ku saxan tahay, haddii qofku yiraahdo war maxaa kaa qaldan, war adna maxaa kaa qaldan, qofku is yiraahdaan way saxmi karaan. Waxaan oran lahaa hay waa ku maqan maamacad marka insha allah waxaan oran lahaa haddii lagu dadaalo xagga yacni dhul garaad joogtaan, haddii lagu dadaalo ilaa dadku reerku diinta ku dhaqmo, aad ayay maata u wanaagsanaan lahay. Aad baan kuugu mahadcelinayaa Mahad. Maxaa jeceshahay inaa weydiiso Safiya oo iyadoo baratay kobcinta nolosha oo kale, maxaad uga faa'iidaysanaysaa fursadan iyo cilmi nafsiga? Walaal, fursadahaan Safiya uga faa'iidaysanaya, Safiya, waxaan leeyahay ilaahay horta reerkaaga ku barbaariyo, barbaarana allah kaa dhigo. Waxaan oran lahayn walaal, gabdhaha walaalahaana waxaan oran lahayn maaragtay isheeg ku waani kuna dadaal. Iyaguna waxaan ku oran lahaa ilaahay maaragtay kaa dhigo qof lagu waana qaato ama lagu raadkeeda raaco. Amiin, amiin, amiin. Aad baad u mahadsan tahay Mahad oo naga soo wacay Dooxa Qadar. Aad baan kuugu mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijkeena caawa. Mar kale ayaan jeclahay inaan fursada siiyo daawadayaasheena, maadaama waxa badan ay qadka kusoo daaliyeen iyadoo galabta aad u buuxo qadka taleefanka. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan filayaa qofkaasna inuu Safiyeena maqli waaye. Mar kale ayaan dib isugu soo noqonaynaa aniga adiga. Maanta magacaaga aad ayay dadku u soo waxtameen iyagoo baahi weyn u qaba ka qayb qaadashada barnaamijkeena iyo weliba mowduuca muhiimka ah oo aan ka hadlayna caawa. Maxaad jeceshahay inaad u gudbiso weynka Soomaaliyeed oo kuaaaaa kuwa dunida dacalaheed oo kaleeto inay iska ilaaliyaan oo dhibaateyn kara wadajirka wada noolaashaha qoyska? Waxyaalaha dhibaateyn kara waxaa kamid ah markuu qof walbo aragtidiisa uu qofka kale ka fisho siduu asaga rabo inuu arko. Sababtoo anaga bani ibni aadan waxaan leenahay aragti gooni ah, waxaan leenahay dabeecad gooni ah. In qofka kale uu ku respecti garaayo inuu qof ka bedelan yahay, waa inaad dareentid, aad fahantid adiga qof kulamid inuu adduunkan ku nooleen, qofkan kalena qof lamid inuu adduunkan ku nooleen, laakiin isugu imaateen meel dhexdhexaada. Dhexdhexaadkaas hadda isla fahantaan oo qofka qofka kale uu respecti siiyo, oo waxna maaragtay wax walba la qabanayana gacanta laisku wada qabto. Diinteenu ma diidin, diinteena diin aad u macaan waaye. Diinteenu waa diinta ay ka timaaday kobcinta familka. Maanta markaan kobcinta familka barta aan leeyahay, waxaa laga soo dhex bixiyey diinta Islaamka, waxaa laga soo bixiyey sunnada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, qaabkii ula dhaqmi jiray xaasiskiisii, qaabkii asxaabtii ula dhaqmi jireen, in ay gacanta kuwada goon jireen wadajir. Way jirtay dispute, wax yara maaragtay jealous iyo waxaas way jiri jirtay, laakiin badanaa waxay jirtay boqolkiiba boqol in familka ibtigada ahaa,
familka dhac gacanta ay ku haysan jireen. Taasna anigu marka waxaan dhihi lahaa diinta loo laabta number one, labo nafsadaada waxbar, kubci nafsadaada. Aad ayaan kuugu mahadcelinayaa. Mar kale waxaan siinayaa qadadka taleefanka. Asalaamu calaykum. Halo, waxaan filayaa qofkaasna inuu na maqli waaye. Waxaan u gudbayaa qadka xiga ee taleefanka. Asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso? Waxaan ahay hooyo soomaaliyeed u mucali, waxaan kasoo hadlayaa ingiriiska magaalada kamid ah. Horta waan idin salaamayaa, allah idinka jisaay siiyo. Safiya, haddii la heli lahaa dhowr ama in fara badan oo soomaali oo siday u fikirayso ama u dhaqmayso aan yeelaya reer Madumeed. Way taabatay dhulkii dhibaatadu ka jirtay Safiya, sidii loo xalili lahaana way dhammaystirtay. Ilaahay se diintaa loo noqdo, ilaahayna markuu ummad uumayo wuxuu nebigu u sameeyey, wax hogaamiye u sameeyey, ragga ha loo ogaado inay yihiin hogaamiyeyaashii. Haddii waxa keliyan ku darsan lahaa, haddii la kala dambeyn waayo ama lays ixtiraami waayo, meesha ma oolaysan nololi. Marka horta Safiya way dhammaystirtay, allah ka jisaay siiyo. Barnaamij aad u fiican baad wadaan. Ragga waa iyagua in khaldan way leeyihin, laakiin in la kala dambeeyo siday diintu ina tiri, in diinteenna lagu dhaqmaa meesha taalla. Safiyana aad baan allah weeye, allaha khayr ku siiyaan leeyahay. Adiga barnaamijka waan aad barnaamij aad wanaagsan weeye, aad baan ad u mahadsantihin. Waa diinka iyo baabasha hadba inoo taal, diin baa inoo taal, saa lagu dhaqmo. Waanan idin salaamay, aad baad dhalinyaraha hawsha aad wadaatiine, allah idinka jisaay siiyo. aad baan kuugu mahadcelinaynaa Umu Cali oo naga soo wacday dalka Ingiriiska, waqtigaaga qaaliga ah. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa daawadayaasha faraha badan oo isku soo dayaya inay barnaamijkan kasoo qayb qaataan oo aanay u suurtagelinin. Aad ayaan uga xumahay, waan idiin mahadcelinayaa. Qadka xiga ayaan fiirinayaa qofka ku jira, iyadoo lasoo gaaray barnaamijka qaybihii ugu dambeeyay oo goor dhow aan soo xiri doono. Asalaamu calaykum. Halo, waxaan filayaa qadkaasna inuu na maqli waaye. Waan ka gudbayaa anoo hadda uga xun, waxaan la siinayaa qadka xiga. Asalaamu calaykum. Halo, daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan TV-ga Kalsan, studio-ha uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkuna waa barnaamijkii qoyska iyo qarniga oo aanu caawa kaga hadleynay sidee loo heli karaa qoys Soomaaliyeed oo nolosha isku fahma, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay ay soo badanaysay dhalinyaro fara badan oo ka imaanaysay qaybaha kala duwan oo bulshada, oo islamarkaana lagu eedeynay in familiyadii burburkii uu soo batay haba ugu sii darnaadeen kuwa qurbaha ku nool oo caruurta ku haysta. Burburkaas badanna uu dhibaato badan gaarsiiyey qoysaskeena Soomaalida, iyagoo in badan oo kamida ku waayay ilmahoodii, in badan oo kamidana iyagii isku waayay ilmaha. Waxaa ka horeeya hooyada iyo aabaha, waxayna u baahan yihiin in nolol wada faraxsan ay ku noolaadaan, isla markaana nolosha ay isku fahmaan. Sababtaas ayaan caawa barnaamijka uga soo qayb geliyey Safiya Faarax Bande, oo iyadu ah gabar Soomaaliyeed oo baratay sida loo kobciyo nolosha ama nolosha kor loogu qaado, bini-aadamku u helaan kalsoonidoo kaleeto. Adeegyada kugu mahadcelinayaa kasoo qayb qaadashadiina barnaamijka iyo qadadka taleefanka aad nagu soo galayseen. Mar kale ayaan jeclahay inaan fiiriyo qadka taleefanka iyo daawadaha ku jira. Asalaamu calaykum. Halo, waxaan filayaa halkaasna inaanu qofna kasoo hadlaynin. Asalaamu calaykum. Isma maqli karna, aad ayaan uga xumahay. Safiya, hadalkaaga ugu dambeeya, maxaad jeceshahay inaad familiyada Soomaalida u dirto oo fariin ah? Fariinta igu waxaan rabaa inaan gaarsiiyo walaalayaal, qoyska waa muhiim. Ilmaha noo soo baxayna waa ilmaha generation cusub, ilmo aan fiirsanayno oo maanta mahan ilmahaaga inaad cunto siisid oo aad rajisid oo dharaa ugelisid oo iskuul u dirtid. Ilmahaaga waa inaad ilaalisid maskaxdooda, maskaxdooda waxay aad gelinaysid, hadallada aad kula hadlaysid, labadiina aad ku horumarinaysiin. Waxaa ogaataa inay muraayad
مرايد داس عاد كشبته وح وسقة وكلن دبوشة أتنهايو أما أبو لحشان إجاه ومين مركيه نادان بريتوله وحاس وكسوك إندونا صوب تأمان تدتك ووين وحق بدينهين حسوس تولين حمادنا وكسوك عدو ليش أسمع حكتي ما دودن كيل مركز جوبني ما أنا أركي جرم هوي أبو سكو قيليو وأمي هرتو ده هذا الحين سكوله أما هذا لعدك ودتك وكم المرسيو ده ليش أن جوبه وين ما أهل عدينا استجسد نفس الدار كل صنو نفس الدار الدجي برو سد أي أصوب بحان ما هل عليكم اللي بيبوق قلن كابو أمي الأد وحبرتها أنت استجسد ودسوه برسولك الرعد صلى الله عليه وسلم مسكح ذا مركي وحك صوب حيان حكمي ومنقو السيكوريتي قاد وقف مسكح ليس حكمي وحانو أباتا الما هرتو ذا هذا الكتر يعني أحد الكحناق وكابطو أما هوية أما أبو هذا الصوت تورو الما هاسنو حق أباتا إنو كان دحلايو دحش الما هذا نما إهين دحل حقنو كان دحلو وحي دحل فيعن أو أح دحل ماهن إلعق أما مر أما وحق أجدد هذا الوناكسي وبرباري مركو بري وعلقه سوينادي وكوسو حسوسو له والد كي والد كدوشب مدن ماهن إيوده والد كي ووالد مالين إيه هذين اسكو قيلو مالين إيه هذين هذا الكود إقيلو دي لإتاعي ومالين إيه هذين بدك كلمة بدك كلمة كهاللايو لكن واحد إيه لها بربركو حد واحد وحسين دو أهواي نفس الدار البرو نفس الدار المختصين اسفيري وحن كل إلهي لقلو معدو حكسين معدو كسين مركي لابو قف أي أفهمان منشع الدونكو وحقدونكو أدو معايا هاي كما هذي الله محكسين فيري هريرة هاي الماس خروح البدن وكسين دمان هيسن ما ركت لابدن الإله سبقين كاني أبي أكون مهد علمي يا صفية وأنا كحما هاي أنا هذا كاكا بذب الله هاي برنامج كنا قبن قبتاقين هاي وحنصينا يا قفك وقدم بيها ونصيبك ويا شيء هدي صورت قلنا قطينا اسم قلب أنه برنامج كنا قلق يبقاتي السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وحتى قف يا بدبي وبرنامج كان صورة مدعا لك على بسوا عزو والله ما سمت هاي انا قف ودن في برنامج كان قدر اهبا وقف احسن حي وان بلا ما اسكد انا صوى عمرك وينجس وقل وعي مدعا وحلي ذا كام عبدي وحنا كان صوى عيا ان ودن كالنروي أبي أدو ما سمت هاي سفيه برنامج كيادة منها ان هذا دوب تي في كتاوني لكن واحد كمل أصحاب وحرب بنك فيسبوك أو معنا برامج كبير سجلين تي برقل برامج كبير حب ديا معنا خوف كبير سجلين تي يو كسوني تي تي أبو برامج تي بدر أنا عاصة برامج كويس تي بحق معنا حين وكل هذا عاو مش عم وكأسا وبرامج بدر يسودي سنو كجرات لكن معنا كل برامج أنت بريوتك واحد يصير معنا كل أنت نقصد وقفكم مع تي سجلين تي يوقف كسون مع تي خوف سون كسونا الله وكما سنتي اديات في يومها الايام كان واحد كان قال واحد بدل اوكتهي ما دام على صفيه كحرنتهي البرنامج كان معاه وحنا كنا همنا سيده لو هي الكراقه الصوماليات ولا نش اسكو فهمه ما حد قلتس كصوماليات افرينا ادرس انا دام على قفكي ugu dambeeyay البرنامج كان كقيب قاطعه اه ولا وارنتا واسفي على صفيه كحرناني تلك محرناني قلتي او كحرنا هاي ابو هاي سلوك دول هاي ثاني هاي ثاني يجي انا دوك كحرناي ما شاء الله برامج كذا وحوي ما شاء الله وحوي سعد شو قلت على كل ونقد وانت مثلا مركا الحمد لله رب العالمين الله كل اللي فرين تب والله شيء وحوم لين يا حدا ما المعنى كذي شو هنا أدو أرض بس شيء هذا تمارين هو شو حلو هو شيء تيجي كذي بس المعنى شو إنت هالك ما القربان لا أقول المعنى كأرض السير وردي يعني marka aan kala ariga dhariintii aba walaal yiraahdo ma sha Allah inta uu bunnay goob baa yaa shiri waxa weey saaka la khair baa leeyahay een macna waxa la badan wax jirteen sida hadalka macna hadirtan hadal ugu dambay abaay tiri oo macna waxa weey aad u qiyam badan oo ah macnaha gabadha marka reerku isguursanaya ama qoysi gabadha oo la baatay jira barata ayuu ayuu amba gabadhii aan ninkii wax bartay ninkii laba qof oo weyn oo meel oo waardi soo kariyo dabeecad gaar ku soo koray waxaa la yaabay in isku meel ka yimaan ama waxa la yaabay in isku wadan dhanan ba in dadka guurtan iyo Soomaali kale ma moodda marka waxa la yaabay qofkii inuu isku wadan ba ahayn inuu isku dhaqan ahayn inuu aad isku dhaqan fiin hada Soomaali xataa meelaha la kale yimid dadka wax laga yaabaa wax qof wax leenin wax xil u arkay nin xil macnaa qofasi wuxuu arkaa laga yaabaa marka muhiimadu waa hal guud dhamaad baa jira oo qofka marka isku guursan isaga ama reer isaga meel asan waxa fiican
macnaha wixi adiga aad jeceshahay qalbigaaga oo qalbigaa ku jira qofi buu jeclay suu jeclay in loo yeelo soo gaaro laakiin inaad forget iska ilowdid qofkan waa qof kulamida wuxuu leeyahay jaa gaar uu socdu leeyahay fikir gaar ilaah u sameeyuu leeyahay maskaxdiisa qaab ilaah u sameeyuu leeyahay kaba aduu soo talatay ma aha dhinacaasa u gashanaysid ma fahamta marka waa wax ilaah ku abuuray marka waa inaad fahamtid oo warsee xeero lagu xagtaa intana kubadaalaan bay soomaali kuma maala marka inaad meel dhexe isugu timaadaa oo waxa weye ninkii waxa weye qofki muhiimaddan waxa u mida horta dad mid nolol la wadaagayo isku dhac u imaanaya haddaan kuugu mahadcelinayaa fikirkaaga saliimka ah jaama cabdi oo noolwey naga soo wacay isla markaana ahaa qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ka qayb qaata intaas ayaan caawa kusoo gabangabeynayaa barnaamijkii qoyska iyo qarniga oo si aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya isla markaana igala qayb qaadatay safiye faarax baande oo ah gabar soomaaliyeed oo cilmi nafsiga baratay isla markaana ka caawisa dadkeeda soomaaliyeed sidii ay nolosha u horumari lahaayeen barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah canab maxamed cabdi isla markaana idinla socodsiinayay farsamada habar la-aaneed cabdifitaax shirwaac ayuu ahaa inta aynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid lamida toddobaadka dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu